بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليال وحن ودنين تاريخ دي يسير دي صحابي ويني أبو بكر الصديق n walaalayaal waxaynu hadda kahor ka soo waramnay qaabkii ugu soo barbaaray magaalada maka iyo sidui u soo islaamay iyo islaamka wixii uuu taray intii ay saxaabadu joogeen magaalada maka kadibna way soo hijaroodeen baynu tilmaamnay markaa xilligii hijrada markii isaga iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam ay yimaadeen magaalada madiina ayaa abuubakar يويل كي وادي كتشري لو ريتشري عامر بن فهيرة يا بلال بن رواحة صدح صحابي أيا مركا حنوستي وحدي عكر تحنون كاسينو يا هي تشوي جاك للدوان مجالا دا مدينة وحكى لنا غنكر تا هجرة لا سيدة سفر كاردير أي جالين مركا حنون باكو دعي حنون كاسو حمد بدن لها هي عائشة رضي الله عنها وحن صوب بغضي يا أبو بكر يا عامر بن فهيرة يا بلال بن رواحة وإنتو بمركا لكي فحنون تبدأ النبي عليه الصلاة والسلام بنوشه الشاقي نبي نواة دعي مركا ووحد ده إلهي وحدنا كعلا يسيسا مقالة مدينة سيدا كعيل كيانو قبني مقالة مكة أو كلاما ميت كدرنب كدبنا وحد ده النبي صلى الله عليه وسلم إلهي مركا عفيمات نانا وسي ونوب بركيب ويولي اين وحين تاكدن بيوحوا اها سند كي لبات اهجري يدا ايا وحا دعاي دقال كي بدر ما غزوة بدر ابو بكرنا وكا قيب قاطي وقيب لباحلي ايو كلها دولان كاس اما دقال كاس اين نبيل عليه الصلاة والسلام يا صحابة ديس واحيطون اني سفر كفاية القريشات ee abusufyaan uu ka keenay dhulka sham inay qabsadaan laakiin abaasufyaan y safarkiisii waxa ay u baxsadeen xagga xeebta ama waddadii ay ayama waddadii loogu talagalay inay soo maraan bay leexiyeen oo meel kale mareen dabadeedna reer qureysheed baa warkii maqlay waxay duullaan kusoo qaadeen markaa magaaladii madiina markaa nebigu caleyhiisalaatu wasalaam wuxuu la tashaday saxaabadiisi markaa waxaa istaagay abubakar asidiiq abuubakar baa istaagoy si wanaagsan buu u hadlay cumar baa istaagay isaguna si wanaagsan buu u hadlay kadibna saxaabadii kale ansaarta ayaa istaagay iyaguna si wanaagsan bay u hadleen intaa wixii ka dambeeyey waxaa isi soo raacay nebi maxamed sala allahu caleyhi wasalam iyo abuubakar iyagoo sahan ah ama sirdoon ah oo doonaya <imitation> hadda inay warkooda helaan cadowga reer qureysheed marka waxay kasoo harbaxeen nin odaya oo shiikha odaygaboobay odaygiiba waxay ku dheheen bal noo warran odaygii wuxuu yidhi waan idiin warramaya iyo idinkuna isukaayo sheega waxay dhaheen markad noo warrantid ban anaguna isukaa sheegaynaa dabadeedna odaygiibaa u warram o wuxuu yidhi waxaan maqlay in ciidankii maxammed uu soo baxay oo kasoo baxay magaalada madiina haddii maalintii caynka ahayd ee ley sheegay ay soo baxeen iminka waxay joogaan halkaas <muchos> iyo halkaas sidoo kale waxaan maqlay buu yidhi in ciidankii reer qureysheed iyaguna ay soo baxeen haddii ay maalintaa ay soo baxeen ee leysheegay ay dhab tahayna maantana waxay joogaan halkaa iyo halka warkii waxaa helay abuubakar iyo nebi maxamed sala allahu calayhi wasalam dabadeedna odaygii baa yidhi anigu idiin warramay idinkuna isu kaayoe sheega wuxuu ku dhahay nebigu caleyhi salaatu wasalaam naxnu min maa

bilowgii dagaalkaba nebi maxamed sala llaho aleyh wasalem waxaa looga dhisay ciidanka dabadiisa cariish yar cariishkaasi waa qol yar oo nebiga calayhi isalaatu wa salaam lagu ilaalinayay marka waxaa loo xil saaray arrintaas saxaabigan abuubakar a sidiiq iyo saxaabadii kale iyaguna ilaalinayay waxaa madax u ahaa saxaabigii loodhan jiray sacad ibnu mucaada radi allahu canh marka abuubakar nebiga ayuu la joogay دبا النبي عليه الصلاة والسلام وحبها يا ربي جي يسقو لها اللهم انتهلك هذه العصابه الهي يهددك وكان مكوحدا يراد هلاك اكيدو ايدنتان لن تعبد في الارض ابدا ذلك لغومعابد اي اللهم انجز لي ما وعدتني الهي وحديف لي ساوي خا اديغو وكان ربي يجيب كلماتك يا وادي كعل علي بريده اها إلى مركي دنبه وابو بكر أرنيي رسول كيلا هيو العلي سيلاه هي سبحانه وتعالى بريدي وانو أجيب يابو الله دابد نمو دير وحي بشارة ونبي جي مؤمنين تبلغوا بشارينيين إن أي النبي عليه الصلاة والسلام تصبح oo wejigiisii farxaddii ay ka muuqato ayaa wuxuu yidhi abuubakar ou bushaarayso waa kan malakuul jibriil oo faraskiisa saaran hareerihiisana ay boodh ka duulayaan dabadeedna nebigu calayhi isalaatu wasalaam waa kii akhrinayay seyuhsamu aljamcu wa yuwalluuna dubur kuwaxdatan waa la jebinayaa wayna dhabar jeedinayaan buu lahaa nebigu sala allahu calayhi wasallam kadibna dagaalkiibaa la ysgalay

ayaa halkaa dagaalkaa lagu dilay toddobaatan nin oo gaaladii quraysheed baa la dilay toddobaatanna waa la qabto waa la qafaasha toddobaatankii la qafaashae maxaabiistahaba markaa laysku qabtay maxaa laga yeelay ilaan aayado iyo waxyina kamuu soo degin markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii buu la tashaday abuubakar ayuu weydiiyey wuxuu idhi abuubakar rasuulkii ilaahay oo kuwan aynu haynee gacanteenna ku jiraa waa dad ehelkeenna ah oo waa cashiiradeenna oo waa qaraabadeenna ee aynu madax furasho ama fidyo ka qaadno waxaana dhici karta inay islaamaanbo ilaahay uu soo hanuuniiyee cumar buu weydiiye cumar waa kii lahaa rasuulkii ilaahay oo kuwa kan aynu dilno dagaalkani waa dagaalkii koowaad ee u dhexeeye xaq iyo baatilka si markaa ay u ogaadaan inaan qalbigeyna anay wax naxariis ugu jirin waa inaan onlynnaa oo weliba nin walba او كاميدا محابيس تندو ديب تأنينك اوغو دو قرابا اهان او مركا هدلو وعلي بن ابي طالب ولالك عقيلو ديب واني قابتغي يو ديب ساس الله مركا النبي عليه الصلاة والسلام وحقاتي مركا فكرة ديابو بكر او مدح فرشا يوكا قاتي اي نمانكي محابيس تا لكن سيدينو نقانا آيات قرآن بسود ديگي او نبغي كو عنانا نايا صلى الله عليه وسلم مدح فرشده كقاتل وكقاتي وتاجير فكرتي عمر بن الخطاب رضي الله عنه يا إني منك جمت الله جديكم النبي نبي عليه الصلاة والسلام يا مسلمين تولوا حلالي وحقيقتين في دي مدح ما دحفر سنة كيف جي أي واحد دعي دجال كيوحد اما غزوة وحد بعد oo gaaladii quraysheed baa dooneysay marka inay soo aargoosato dagaalkanna waa laysku galay muslimiinta ayaa markii hore reeyo gacan sarreeyey laakiin awaamirtii nebiga calayhi isalaatu wasalaam ayaa la jabiyey oo kooxuu faray inay buurta aanay ka soo dhaqaaqin baa kasoo dhaqaaqay kadibna khaalid bnuulwaliid kooxuu hogaaminayo ayaa muslimiinta dhabar jabiyey marka waa laysugu habar wacday kadibna guushii waxaa ay gaadhay ama guushii waxaa qaato o gacan sarrayntii qaatay kufaaru quraysh gaaladii reer quraysha muslimiinta dad badan baa laga dilay oo ay ka mid ahaayeen xamsa ibna cabdilmutalib iyo muscab ibnu cumayr iyo waa maalintai ay geeriyoonayeen radia allahu canhuma dagaalkaasi intuu socday waa tii lagu dhawaaqay ama la faafiyey بشاعدي أما بنتي النبي قال إلي صلى الله عليه وسلم تبدلنا صحابة قاروي مرقودين أوحى حي بوي قرنوا ينوي نيات شابين وقدم بين صحابة يقوه الرئيس النبي قال لي من وحكم ده أبو بكر الصديق رضي الله عنه يا طلح بن عبيد الله يا أبا عبيد بن الجراح يا عمر بن الخطاب رجع سارق يقوه الرئيس النبي ahaa oo nebiga sala allahu calay wasalam dhib badan baa maalintan loo geysto o o waa maalintii en uu godka ku dhacay ee uu iligga ama dhooshiisaasi ay jabaysay ee koofiyadii madaxa u e ku sitay ay halkaa eesunninyaha lafta ka sarraysay ay e gelaysay subxaana allah waa maalintii markaa nebiga calayhi isalaatu wa wasalaam dhintaa loo soo geystay ugu dambayn dagaalkii markuu dhammaaday abaasufyaan ayaa isagoo oo markaa faraskiisii saaran lahadlay dadkii muslimiinta ee buurta dusheeda saarnaa oo wuxuu ku yidhi afiikum muxammed muxamed maydinku jiraa markaa nebigu wuxuu faray saxaabadiisii inay aamusaan dabadeedna wuxuu ihi afiikum abibakr abuubakar maydinku jiraa way aamuseen afiikum cumar cumarna maydinku jira marka way aamuseen een deetana waa kii lahaa hadday kuwaasi nool yihiin way hadli lahaayeen markaasuu yihi uclu hubal hubal yo sanamkaygu ha weynaada ama ha sarreey markaasuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam miyeydan u jawaabin waxay dhaheen maxaan ugu jawaabnaa waxay dhaheen waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wa salaam waxaad idhaahdaan allaahuma mowlaana walaa mawlaa lakum ilaahay baa ah sokeeyahayaga idinkuna sokeeyo ma lihidin sidaa dhaha buu yidhi nebigu calayhi isalaatu wasalaam markaa magacaabista uu abuu sufyaan u magacaabay nebiga iyo abibakar iyo cumar waxa ay ka turjumaysaa in uu garanayay in saddexdaasnin ay yihiin madaxda ugu sarreysa muslimiinta ama ragga ay go-aanku uka go-o waana meelaha laga soo qaato khilaafadii abiibakar asidiiq meelaha loo daliishado in uu u qalmayay saxaabigani oo uu ahaa saxaabigai ugu fadliga badnaa maadaama dee ninkii marka kasoo horjeeday colaadaba kula jiray uu tilmaamayay ee rajulu taani uu ka dhigay ama ninkii labaad uu ka dhigay markuu nebiga uu sheegay sala allahu caleyhi wasallam dagaalkaasi markii uu dhammaaday kadib waxaa dhacay dagaal kale oo yahuuddii lala galay yahuudii saddex yahuudood baa deganaa magaalada madiina oo ahaa reer baynuqayniqaac iyo reer baninadir iyo reer bani qurayda markaa o khiyaaniya balaaye iyo dhagar bay intaa u maleegayaan muslimiinta heshiisna way kula jireen markaa qabaayilka reer baniqaynuqaac ayaa fitno weyn sameeyey oo gabadh muslimadabay cawradeedii ay ku kashifeen meel suuqa dhexdeeda ah subxaana allah dabadeedna nin ka mida muslimiinta ayaa kii kashifay gabadha cawradeeda dilay ayagina way dileen ninkii muslimka ahaabay isugu tageeno way dileen kadibna nebiga iyo muslimiintiiba xusaar ama goodoon bay ku qabteen reer bani qaynuqaac waxaana la faray in ay iskaga tagaan oo ay ka guuraan magaalada madiina marka way qaxeen oo dhulka shaam iyo xaggaasi aadeen saasaanay kaga baxeen magaalada madiinay qabaayilka reer bani qaynuqaac sidoo kale qabaailkii kale reer bani nairo yahuudda aha yaguna النبي <سؤال> عليه الصلاة <سؤال> والسلام <سؤال> ما دام هشيس كولا ودا تشرين وحضوني إن مك تيد يد ولا ودا بحين تشرين مركا إنو كسو قاتو ونين صحابة دا كميدا أيا وحود دلي لابن نمبوسي قارد أهود دلي مركا مك تيد ديني ودا بحيان أيا أهل وهشيس كايا سيدا أهم نبي عليه الصلاة والسلام مركي وود تغي مركا قبائل كان رير بني ayay isku dhaheen ninkii maanta inoo gacangelay aynu dilno marka meeshii uu fadhiyay dushiisii ayay dhagax weyn damceen inay kaga soo tuuraan laakiin waxyigii baa u yimid nebigu caleyhi isalaatu wassalaam dabadeedna intaanay falkaas la fulinin ayuu nebigu meeshaba ka kacay sala allahu caleyh wasalam dabadeedna wuxuu soo hogaamiyey ciidamadiisii ugu dambayna qabaayilkii reer bani nadiir يجنا وح الله جو حكومين كبح عن مجال ده مدينة يجنا واقع حنا وحين تحقق وحياة هاي غزوة دي كلا غزوة الأحزاب وأبو بكر نو كقاب جلين واللقد يجد كيوينا ان جد كاس ما خند قاس يا اللقدين سيان عيد ما دي ترى ده بدنا طبعا ككون سر ودافي أفرق نور هر دي اللي حكون عربي هر بني قط هر بني قطفانة. si aanay markaa ugu soo gudbin magaalada madiina oo aanay u xalaashanin markaa good ka, ka weyn bay qodeen abuubakar wuxuu ka mid ahaa raggii qodayey oo nin walba marka waxaa loo xil saaray e ee dhul cayiman inuu qodo oo maalimahaas waxayd maalintii maalmahay ugu adkeyd muslimiinta ee gaajada badan ay jirtay abuubakar raggii markaa ka qeyb qaadanayay buuhaa radiallahu canhu oo ardaa iyadoo markaa muslimiinta weerarka intaa leeg lagu soo qaaday oo tobankaa kune ciidan ay halkaa godkaa hortaisa taagan yihiin ayaa gaaladii yahuudyada reerban ee quraydana yaguna ay buriyeen yacnii ballantii iyo axdigii ay kala saxeexdeen nebiga caleyhi isalaatu wasalaam dabadeedna waxay dhagarbay xagga dambe kasoo maleegeen muslimiinta dhabarkood ugu dambayn ilaahaybaa subxaanahu wa tacaala muslimiinta ka fujiyey warwarkaas iyo argagaxaweynaya intaa la-eg iyo ciidamada intaa le-eg isku soo kaashatay dabayluunbuu keenay markaa alle subxaanahu wa tacaala oo hilfaha u kala qaaday dadkii isi soo uruursaday ama axsaabtii reer bani qorayda markaa dagaalkaasi markuu dhammaaday ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam duullan ku qaaday yagiina waa qabtay xusaar buu ku qabtay ama go'doon kadibna waa laqaqabtay raggoodii waa la laayey carruurtoodiina addoommo laga dhigay sababtoo ah dee falkii weynaayoe khiyaanada qaran ayay ku kaceen yahuuddaasi wadhiiba xaaladdii ugu adkayd ee muslimiintu ay ku jireen ayay ballan burin sameeyeen abaalkoodiina waa la mariyey e ciqaabkoodii intaa wixii ka dambeysay waxaan kaloo kasoo qaadan karnaa siiradii ama taarikh nololeedkii saxaabigan abaabakar intuu ku noolee magaalada madiina waxaa dhacday fitnadii ama been abuuradkii weynaa ee laga been abuurtay inantii uu dhalay oo ahay haweenaydii uu qabay nebi maxamed sala allahu caleyhi wasalam waa caaisha binti abibakr oo nebigu alayhi salaatu wasalaam markuu duulaannada u baxayo haweenkiis qurca ama ayuu u samayn jire yanii ama waxa odhan odhan karnaa tartan bay u geli jireen qofka haweenka ah ama ruuxa haweenka ah ee raacaya nebigu calayhi salaatu wassalaam markaa waxay qurcadaasi kusoo baxday caayisha markaa caayisha raacday marka meeshii dagaalkii markii uu dhammaaday ee dib loosoo noqonayay ayaa caaisha xaajay u baxday markaa se ay u soo gudato kadibna waxa si kadis ah uga lumay silsilada ay qorteeda ku sidatay markaa waxa ay ku mashquushay silsiladda baadigoobkeedii iyo raadinteedii intii ay raadinaysay ayaa markaa ciidankii muslimiintu ay kaceen manaysan tabin caa'isha inay hawdajkeedii ama ratigii ama awrkii ay saarnayd hawdajkeeda inay ku jirto ayey moodayeen sababtoo a caayisho waxay ahayd gabadh yar sidoo kalena hilib badan may lahayn markii ay soo heshay markaa caayisha silsiladeedii ayaa waxay ka warheshay in dadkiiba ay meesha ka kaceen o meeshaba laga dareeray subxaanallah marka halkii laga dareeray bay fadhiisatay iyadoo isku qancisay kolleyba markay kutabaan bay kugu soo noqonaya halkii iyadoo fadhida ayay lulootay markii mugdi ay noqotay wayna iska seexatay wuxuunbay ku warheshay saxaabiga safwaan ibni mucabdal <muchos> radia allahu canhu oo tasbiixsanaya ama inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun leh oo istirjaac sameynaya marka wuu gartay markiibaynay caayisha oo haweenaydii nebiga ahayd radia allahu canha in aa lagaga tegay meesha kadibna awrkiisii ayuu soo saaray magaalada madiina ayuu soo geliyey markaa munaafiqii cabdillaahi ibnu ubaya ibnu salool lo odhan jiray ayaa arkay dabadeedna weedhii qadfiga ahayd ayuu ku tuuray o uu yidhi ilaah baan ku dhaartee isaguna kama nabadgelin gabadhaas iyaduna kamay nabadgelin oo uu uga jeedo macnaha xumaan walciyaadu billah in ay dhex martay saxaabigaas safwaan ibni mucabdal iyo caaisha radi allaahu canha كدبنا أرنتي با وحي كفافة مقالة مدينة وحي قاعد أهل أبي بكر أبي بكر الصديق صحابي كي وينا وحي كالو قاعد نبي محمد صلى الله عليه وسلم لبدي قويس أقو شرف تبادنا وقو إسلام كبا أي الروح دي في داس مدبل أهنا وح وحي أهي كمو سود ديجن مركا دمبين نبي عليه الصلاة والسلام وحي يمي عايش أيد اللي توكته يدد أم رومان يا أبي بكر الصديق مركز النبي جوح الله صلى الله عليه وسلم قبل يهاي هدي دم بك شيء استقر وإلى هاي الطوبة كان إلى هاي عدي وصوت الطوبة كانتا مركا إلى هو كاقبلا وغفور رحيم هدي أنا دم بجلنا إلى هاي سبحانه وتعالى لي. عايشة وحيتي دي. markuu kelimadaa uu yidhi ama ereygaa uu yidhi ilaahaybaa ku bariyeelaya ayaan farxaybay tidiyo farxadii ku horraysay sababtoo ah bishaas oo dhan waxay ku jirtay xanuun iyo warwar iyo walbahaar urugo iyo tiiraanya iyo murugo subxaana allah laa ilaaha ila allah in yar markii la joogayba waxyigii ayaaba soo degay in aladiina jaa-uu bil ifki wacusbatum minkum fii suurati nnuur aayaadkiibaaba soo degay كتل ماما ما يي هاي بن أبو ردوين إفكي لقب بين من بن أبو رنا يحاسكي نبيكا يا صحابي كم يا الرسول رسولك صفوان بن معطل رضي الله عنهما مركا إلى هيبة لي سيدو كالانا كباقيه لي طهارة دي دي كتابك وين القرآن كالآخرين إلى قيام الساعة سبحان الله markaa biladii weyneed ee sharafta <muchan> ahayd <muchan> baa lagu tolay caaisha iyo aabaheed abibakar oo ilaahay baa karaameeyey oo cizi iyo ixtiraam u sameeyey dhacdooyinkii dhacay waxaa kaloo ka mid ah noloshii abibakar intuu joogay magaalada madiina heshiiskii uu nebigu la galay calayhi salaatu wasalaam reer qureysheed ee loo yaqaana sulxualxudaybiya halkan oo ay mar kale caddaatay iimaankii abibakr asidiiq radiaallahu canhu ardaa heshiiskaas markii ay muslimiintu kala saxeexdeen iyo nimankii reer quraysheed oo ninkii la odhan jiray suhayl ibna camruu iyo nebigu markaa ay kala saxeexanayeen ayaa qodoba lagu heshiiyey qodobadii markaa lagu heshiiyey ayaa muslimiintu ay dhaheen nooma cuntanto qodobada ugu adagna waxaa kamid ahaa in ruuxa muslimka ah ee islaamee reer quraysheed ka mid ah ee soo islaama haddii uu u gacan galo muslimiinta xaggooda uu yimaado in loo soo celiyo reer quraysheed haddii nin muslim ahina uu gaaloobo ama uu ridoobo reer qureysheed uu qabtana lama soo celinayo qodobkaasi aha qodobkii ugu adkaa subxaan allah markaa saxaabadii badankoodii way gilgilmeen oo way ka dhiidhiyeen qodobkan waxaa ka mid ah saxaabadii maalinta ruxantay cumar ibnualkhataab radiallaahu canhu alfaruq oo wuxuu u tegay nebigu caleyhi salaatu wasalaam waa kii lahaa rasuulka ilaahay ow miyaanaan annaku muslimiin ahayn wuxuu yidhi haayo muslimiin baa tiiday ayagumaanay kufaar yo gaalo ahayn haayo gaalo weeye oo haddaanu dhimanno rasuulka ilaahayow oo islaamnimo ku dhimanno soo janno geli mayno haabuu yidhi nebigu wuxuu dhahay hadday gaaladaasi ay dhintaan intaan la dagaalanno soso gaalo maaha o cadaabta geli maayaan haa buu yidhi nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu idhi haddaba rasuulka ilaahayow maxaan markaa isu dullaynaynaa aanu ragga la dagaalanno qodobkana iyoanaan kula heshiini haddana wuxuu u tegay abuubakar asidiiq oo intii uu nebiga ku yidhi oo kale ayuu ku dhahay markaasu wuxuu dhahay abuubakar asidiiq radi allaahu canhu ardaah anigu waxaan maqlayaa buu yidhi rasuulkii ilaahay isaguna huwa rasuuluullah isagu waa rasuulkii ilaahay waana yacnii naasiri waa kiiii gargaaraya aniga isaga sokoyahayga ah isagaas dee yacnii aan dhegaysanayaa oo waxyi buu ku socdaa imana dayacaya buu yidhi abuubakar asidiiq radia allaahu canhu ardaa marka -ma waa mawaaqiftii waaweynayd ee abuubakar asidiiq cadaynaysa iimaankiisii iyo runsheegnimadiisii faraha badnay heshiiskaa wixii ka dambeeyey waxaa dhacday cimradii loodhan jiray cumratualqadoa oo nebiga iyo saxaabadiisa ayaa markaa soo cimraystay oo magaaladama ka yimi n heshiiskii markaa la galay reer qureysheed iyo muslimiintu ay galeen waxaa ka mid ahaa qodobada lagu galay in ciddii marka xilfi wadaag la ah muslimiinta in aanay cidda kale aanay ku xadgudbin sidoo kale cidda gaalada quraysheed xilfi wadaagga la ah inaanay muslimiinta ku xadgudbin heshiiska qodobadiisii ayay ka mid ahay markaa reer qureysheed baa waxay ku xadgudbeen qabiil muslimiinta xilfi wadaag la ahaa kadibna nebigu caleyhi salaadu wasalaam wuxuu u diyaargaroobaybaa inuu dagaal ku qaado reer maka أو كابل جدو يعني دكر توين أي ملاجين يبلن برين تاي سميين عقاب كيد الدرتيد عيد مور رصدي وكسب حي مجال دي مدينة وحوي من مجال دي مك سقي عيدا كيس آن ساعة سنة كل وريجن أو نيمان كرير قريش نيمان وحيس كدي عن كريج ما بي أهين والنبي عليه الصلاة والسلام عيدا بدن بمركا للسعودي مالين تامر كا فتح مكة اي دعدي اي مغالة دا مكة لا فورتي وحا ابا بكر ابيه ولو دين شري قحافة ودي واي يلبوها قبو بي وعربنا مكا حل دهورة اي أيوة وضيقي سوكي حيا ابا بكر صديق رضي الله عنه وحنوك يا رسولك الله محمد صلى الله عليه وسلم سقو لرسولك الله يواكنا بهاي wuxuuna doonayaa inuu islaamo dabadeedna waakii rasuulkulah sala llahu calayhi wasalem odayga maxaa u soo kaxaysay annaga ayaa ugu tegi lahayn meeshiisee abuu bakarna wuxuu yidhi radi allahu canh rasuulkii ilaahayo isagaa xaq u leh isagaana mudan in uu kuu yimaado dabadeedna nebigu calayhi isalaatu wasalaam odaygii buu halka xabadkiisa gacantiisa saaray markaasuu ku yidhi islaam oo shahaadada ku dhawaaq odaygiina shahaadadii buu ku dhawaaqay sa-aasaanu islaamnimada ku soo galay marka abubakar asidiiq wa waxa weeye waa saxaabiga keliya ee dhammaan ehelkiisoo dhan ay islaameen aabihii iyo hooyadii way muslimeen isaga iyo xaasaskiisi iyo carruurtiisina way muslimeen marka waxaa laidhaahdaa waa saxaabiga keliya ee aabihii saxaabiga ahaa isaguna u saxaabiga ahaa carruurtiisuna ay saxaabiga ahaayeen carruurtiisu carruurtii ay dhaleen ayaguna ay saxaabiga ahayn sida cabdillahi bnu zubayr oo daynantiisai asmaa bint abibakar ay dhash ay saxaabig ahaayen marka afar jiil oo saxaabi ah qoyskiisa oo keliya ayaa laga helaa saxaabada markii magaalada maka la furtay wixii ka dambeeyey wuxuu ahaa dagaalkii xuneyn xuneynna nebigu caleyhi isalaatu wasalaam qabaa-iladii reer bani hawaasin buu la galay بلو قيبا مسلمين توالا لك عي ووالا يتشبيو لك عن سراد وحانا كسوار النبي عليه الصلاة والسلام داد آدوير أو كميديا هي عباس بن عبد المطلب نبي قادرك يا أبو بكر الصديق أبو بكر هاد يجرى لو وحو كسو هاري النبي عليه الصلاة والسلام مركا أي أتكاتو وفيرسد رقوة مواقف الرجال مواقف ninku waa mowqifka adag ninka ragga ah hee raganimada ah ayaa ninkaasaa rag ah inta kale raggu nin walba inuu xineenye la yahay buu sheegtaa subxaanaallah markay qadhaadhaato yamaa nin ah abuubakar radi allahu canhu wuxuu ka mid ahaa raggii sugnaa ee nebiga la jiray sala allahu calayhi wasallam ugu dambaynna ilaahay baa markaa soo dejiyey subxaana wa tacaala deganaansho ku soo dejiyay nebiga iyo muminiintaba ayagaana gacan saaasarnaaday ayagaana yacni ka gacan sarreeyey nimankii ay sayeen ee colka ay ahaayeen xoolo badanna way qaniimaysteen dagaalkii waxaa ku xigay kii daa'if daa'ifna nebigu caleyhi isalaatu wasalaam wuxuu ku qabtay go'doon ama xisaar mudduu ku hayey wayna furi kari waayeen waxaana halkaa dhaawac weyn uu ka soo gaadhay abuubakar wiilu dhalay waa cabdillaahi bini abibakar waa wiilkaynu sheegaynay e aynu lahayn waa ninkii warka kasoo dhegeysan jiray reer quraysheed ee saddexdii casho ee nebigu caleyhi salaatu wasalaam iyo abubakar ee godkii ku jiraan warka u keeni jiray goorta habeenka ayaa dhaawac soo gaadhay dhaawacaasna waa ka u dhiman doon inkastoo muddo kadib uu dhintay oo sanadkii labiyo tobnaad ee hijiriyada uu dhaawacaas uu geeriyooday nebigu caleyhi isalaatu wasalaam isagoo guuleystay buu soo noqday magaalada madiinou yimi kadibna dagaal kale ayaa la qaaday duullaankii tabuuk ama ghaswati tabuka oo n waxay ahayd lagu qaadayey iyadana nimankii roomaanka oo meel aad u fog baa markaa dagaalka laga qaadayay safar dheer baa la gelayy baahi badanna wey jirta saxaabaduna may haysanin wax ay ku safraan اما سهيب فرابدن مهیسنین مرکا وحا لو کل براتمنین والی بابا لها دووحو هایینو کانو هنتی دی سی حولیهیس این داگال که کان وحا حولیه بدنا بحیی عثمان بن عفان ذا نورین رضي الله عنه ارضاه عمر بن خطابو حولي مالين تاسوحان دانين ان لبارتمو أبي بكر الصديق dabadeedna xoolahaygii ama hantidii aan lahaaban laba qaybood ka dhigay buu yi qayb baan soo qaado nebigan u keenay markaasuu kuyidhi maxaad la hadhay markaasan waxa yidhi intaan kuu keenay in la eg ayaan uga yimi buu yidhi ehelkaygii wuxuu yidhi abuubakar baa yimi radiallahu canhu ardaah oo wuxuu keenay hantidiisi iyo xoolihiisi markaasuu nebigu kudhi maxaad la hadhay markaasuu uhu rasuulka ilaahay waxba lamaan hadhin ee ehelkaygii وحنك إيمي لا هي الرسول كيس سبحان الله عُمَرُ يدي رضي الله عنه مَا تاس أيام قوان سيدي بيودي نانا ولي أبي بكر الصديق رضي الله عنه وارضاه عيداً كي قال الرومان كنا وي محمد صلى الله عليه وسلم تقال بي kadibna mudduu nebigu calayhiisalaatu wasalaam halkaa fadhiyo uu sugaayey markay carab oo dhan iyo dadkao dhan ay maqleen in nimankii roomaanku ay cabsadeen ayuu nebigu calayhisalaatu wasalaam dib u soo laabtay oo uu yimi magaaladii madiina kadibna maadaama magaalada maka ay ka mid tahay magaalooyinkii muslimiinta iyo dowladda islaamka ay ku hoos jirto waxaa sannadkaas xajkii loo doorta وأمير لوجر دجين صحابي جنب أبو بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه وسنة كيس الدادة هجريا أمير كحاج كنا أبو بكر بوا أبو بكر هو تجمع جلدي مكة تدكي حجاج تهاي الدنيا حاج كجوتان أيوخذ بديجي كدي ابن واحد سودك تي صورة التوبة أي النبي كسودكتي صلى الله عليه وسلم مركزوح هشيسي siiyey ama u dhiibay caliy ibni abitaalib farriintii suuratu tawba ay sidayna waa u dhiibay markaa wuxuu yidhi abuubakar u tag oo kudul akri markaa shareecadan iyo farriintan ku faray waa baxay markaa caliy bni abitaalib abuubakar buu la kulmay oo dulxulayfa isagoo jooga buu utagy markaasu abuubakar ku yidhi ma amiirbaad adigu tahay mise ma amuur yacnii ma adiga amiir cusub oo lagu soo magacaabaya mise een anaa kaa mas-uulay hoo dee anaa amiir ahaanaya markaasuu yuhi me adaa amiir ahaanaya ee laakiin waxaa laysoo dhiibay inaan dadka u sheego farriinta farriintuna waxay ahayd in dhowr qodob la gaadhsiiyo dadkii xujaajta ahaa iyo guud ahaan gaaladii usoo xaj tegi jirtay magaalada makiiyo kacbada

oo waagii hore carabtii reer quraysheed waxay iyagoo qaawan ayay dadka ku dhex dawaafsiin jireen kacbada sababtuna waxay ahayd si ay dadku u iibsadaan maryaha xaramka yaalla ama magaalada maka lagu iibiyo oo dhaqaalay halkaa ka raadinaayeen markaa qofku markuu waayo dee marya uu maryihiisii hore uu iskaga bedelo intuu isqaawiyo markaa uu dawaafay waa la mamnuucay marka قف قا ون يكون من أحد دوافيك عباد قطبك عدي بلن كل شيء تنتبه عليه الصلاة والسلام بلنته هل كدي بآهانس انت حك الدن بيا مسلمين ت الدول الد دي بهرج عدي أود جل تيمك جونيور دن بحكومة سبحان الله سيدوك كلا قف قال اهي ومسحك تجي كربتك إلى هي حرمك فرين تاسو مرك علي ابنى الطالب

اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا ما أنت يا دين رالي إلى هيو كان نقطة وين الدم يسترنتي نعمتي أيو إلى سبحانه وتعالى ودم يسترنتك مسلمين تام ولكن يا هيد سجوتين والنبي عليه الصلاة والسلام وسي سجوتين أيو تطكي مسلمين تا هيو قادسي يي فرينتي xajkii sagootintu markii uu dhammaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku soo laabtay isla bishaaba magaaladii madiina bishii muxaram iyo safar wuxuu joogay nebigu calayhi isalaatu wasalaam madiina kadibna wuxuu diyaariyey ciidankii uu hogaaminaya usama ibnu zayd wiil yar oo dhallinyaraa siddeed iyo toban sannadooda oo duulaan ku qaadaya dhulka falastiin gaar ahaan deegaanka loo yaqaano albalqo dabadeedna ciidankiisii waxaa ka mid ahaa rag waaweyn oo saxaabadiiya oo muhaajiriin iyo ansaarbaleh markaa way dureen oo waxay dhaheen wiilka yar waa maxay ee madaxda looga dhigay ciidanka intan la eg ama raggaa ka waaweyn ee ka khibradda badan ee ka da'da weyn ay joogaan markaa nebigu calayhi isalaatu wa salaam waa kii lahaa haddaaaad wax duraysaan waxaad durteen imaaradii ama madaxtinimadii aabihii ee zayd ibnu xaritsa radi allahu canh ilaah baan ku dhaartay buu yidhi nebigu calayhi isalaatu wasalaam wiilkan wuu u qalmaa in madax looga dhigo ama hogaamiyo looga dhigo ciidamada muslimiinta markuu ciidankaas abaabulkiisii intii lagu guda jiraybuu nebigu caleyhi isalaatu wasalaam uu xanuunstay xanuunkii uu geeriyoonayo

in dhammaan albaabada kaloo dhan la awdo ama in la xidho marka laga reebo albaabka abiibakr inabubakr uh, asidiiq al radia allahu canu nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa kusii adkaaday xanuunkii dabadeedna wuxuu awoodi kar waaye inuu dadka u tujiyo wuxuuna faray haweenkiisii in ay فران اما اين امران اين امران اين ابو بكر او توچي صلاة دا تاتك مومنين تا ابا بكر فليصل الناس ابو بكر الله شجعها هات توچي إنَّ اين وحي الله هيد عائشة رسول كلاه يرنين كسوانين يعني اوهم بدن اما قلبك سوچي لعسين يهي عمر بن الخطاب رضي الله عنه انا نده وكن نبي قول عليه الصلاة والسلام وحاته دين صواحب يوسف هاوينكي نبي يوسف عليه السلام أوكلا أيد لم يتهدين أيها الله أبو بكر هاتو جيدا أبو بكر بامرك هاتو جيدا صلاة تتك مؤمنين تا ما لنتي سنينات اللبية ربيع الأول maalintii uu geeriyan doona nebigu caleyhi isalaatu wa wassalaam ayaa waxoogaa firfircooniyabuu dareemay dabadeedna daahi buu marada ka qaaday wuxuu arkay saxaabadii oo tukanaysa markaasuu nebigu qoslay dhoolla caddeeyey farxay oo muusooday oo uu ogaaday in farriintii loo soo dhiibay iyo risaaladii uu gaadhsiiyey dadkii markaasuu yaqiinsaday in ay dadkan muslimiinta ahi haddii ay salaadooda iyo cibaadadooda ay daa'imaan ay joogteeyaan inay khayr iyo barako ay u hadhsantay maalintaa markaa saxaabadii markay arkay nebiga caleyhi isalaatu wasalaam wejigiisii oo nuura iyo faraxsan waxay u malaeyeen in nebigu bogsanayo kadibna nin waliba gurigiisiibu qabtay abubakar wuxuu aaday gurigiisii gaar ahaan xaaskiisii xabiiba bintu khaalija ee nebiga waxaa kusoo hadhay un caaisha oo haweenadiisii ahayd oo gurigeeda markaa lagu daweynayay kadibna waxaa soo galay usaama ibnu zayd wiilkii yaraa markaasuu nebigu caleyhi isalaatu wasalaam isagoo oo markaa sakaraatilmowdkii uhayo ayuu farta ku fiiqayay markaasuu cirkana eegay usaamo wuxuu lahaa waxaan arkay markiiba in ii ducaynayo nebigu caleyhi salaatu wasalaam kadibna waxaa u soo galay nebiga عائشة والالكيت عبد الرحمن بن ابي بكر و عادي ستة مركا نبغو حفيريي عادي جي مركا سي عايشة كاراتين و نبغو الدوني عادي عادي جي مركا صغادي و وش العيسى و وعلى اللسى وين ودبتي ونكو عادي دي كدب نوحية كدب النبوة عليه الصلاة و السلام و الله اوف صدي الى الرفيق الأعلى اي النفط نفتيك بحدي صلى الله <سؤال> عليه وسلم كيريد النبي كدب وحاور كي اي قاعد صحابة دي سيدا وحا يكون نقاط مركا صاعقة دنب اوكال مركا صحابة دي وحا سمين دور قولو اما دور قيبوت قاردول كابا كفر استونا ويكي عكارو وايين مرو قيد او يوال يوروار كي يو البهار كهي كواكالا ويه وي ارقا قحين ووين kuwo kalena wayba diideen oo way dafireenba nebigii muu dhimannin buuy ayay dhaheen oo waxaa ka mid ahaa cumar ibnu khataab radiy allahu can intuu meesha yimi masaajidkii ayuu dhahay nebigu muu dhimanin ee wuxuu tegay si uu uu ilaahay subxaana wa tacaalaa ula soo ballamo sidii nebi muuseba calayhisalaam uu ula ballamay ilaahay subxaanahu wa tacaala afartankii cashu marka nebigu caleyhi isalaatu wasalaam muu dhimay nin buu yidhi uu soo noqonayaa ee raggale wuu dhintay markuu soo laabto ayuu gacmahaya lugahaba goynayaa buu yidhi cumar ibnukhadaab abuubakar baa warkii loo soo sheegay faraskiisii buu soo kaxaysto wuxuuyimid meeshii qolkii nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu joogay ayuu galay isagooaan cidna la hadlin maradu wejigii buu ka qaaday nebigu caleyhi isalaatu wasalaam markaasuu dhunkada wuxuu yidhi ilaah baan ku dhaartay rasuulkii ilaahayow waad dhadhamisay geeridii ilaahay uu ku qoray labo jeerna ma dhimanaysid ee markii lagu qoray waa geeriyood wuu soo baxay abuubakar radiaallahu canhu isagoole u khudbadaynaya markaa dadkii muslimiintaa cumar baa taagnaa wuxuu yidhi fadhiiso cumar wuu dhagaysan waayey markaasuu iska furtay markaa isagu abuubakar khudbaddiisii dadkiina xaggii abuubakar bay kusoo noqdeen أبو بكر روح الله رضي الله عنه وأرضاه. من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات كي عبد شري محمدو. محمد محمد ورد انتوى ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت كي إله عبد شريو. إلهي إلهي ونور يهمنا لمن ييسو وكاسو آخر آيات القرآن كهيك كا كاهي كسارو ريسورة آل عمران وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يطر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين محمد وحون ويا رسول أما هو ميت فرين تكسيد حق الله سبحانه وتعالى يساق هرتين وحاتقي رسول أو غير يوضي يساق هدي ودينتو محمد ama laba dilaba ma cidhib dambeedkiinibaad ku noqonaysaana waa gaaloobaysaan ciddii ku noqota cidhib dambeedkeed ee gaalowda ilaahay wax ay dhib ahoo ay gaadhsiinaysaan ma jirto ilaahayna subxaana wa tacaala wuu abaal mariyaa cidda ku shukri naqda ee nicmooyinkiisa ka mahadisa aayaddaa markii oo ahriyey ayaa saxaabadii ooyeen markaasay yaqiinsadeenba in warkani uu yahay war sugan oo dhab ah oo nebigii ilaahay moxamed sala allaho calayih wasalem u geeriyooday cumar ibni khataab wuxuu yidhi markuu aayaadda akhriyay abuubakar ayaan dhulka fadhiistay oo cagahaygaba wyayqaadi kari waayeen buu yidhi halkaas markaa saxaabadii way ku kala dareereen ayagoo ay u caddaatay inay musiibo weyne ay soo gaadhay musiibadii ugu weyneyd ee muslimiinta soo gaadha oo ahayd geeridii nebiga sala allaho calayhi wasallam n waxayna tusinaysaa markaa sugnaantaa uu sugmay abuubakar markii ay ugu adkayd xaaladii ugu adkayd duruuftii ugu adkayd ee muslimiintu ay ku jirto waxayna tusinaysaa geesinnimadiisii waxayna tusinaysaa inuu saxaabigani ahaa runtiina uu yahay saxaabigii ugu fadliga badnaa uguna geesisanaa muslimiinta oo dhan sababtoo ah dhammaan raggii kale oo dhan maalintatan waa la ruxmay nin sugmay waa yara abuubakar mooyaan intaasan insha allahu tacaala aynu kusoo gabagabayn doonaa طيب <applause> ها كلاي صوت سعودي نوحنو كجو الرمي سيدي سيد الله دار تي أبو بكر إنه خليفة النقطة أما مدحونها مسلمين تو النقطة <applause> هي دولة دي أو أساسا تي <applause> هي مرتدين تي كهر جمي وحي على فرق بدن بينو كجو هدي له هيو كدي إن شاء الله تعالى أنت أي إن شاء الله تعالى كوكل مدونه وحنيدين كي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بأحسان إلى يوم الدين والله أعلم وبالله توفيق